danjiraha soomaaliya u fadhiya dalka kenya mudane jibriil ibraahim cabdulle oo casuumaad ka helay dhiggiisa safiiradda boqortooyada dalka tailand u fadhida dalka kenya marwe murakot ayaa safar shaqo ku tegay dalka tailand xiriirka labada dal ee tailand iyo soomaaliya ayaa labadii sane ee lasoo dhaafay ahaa mid soo kobcaya iyadoo dalka tailand dhowaan ay ugu deeqeen dalka soomaaliya kaalmo dhaqaale oo lagu taageerayo dadka ay dhibaatadu ka soo gaartay fatahaadii webyada dowladda tailand ayaa horay waxa ay deeq waxbarasho u siin jirtay arday soomaaliyeed sidoo kale ganacsato soomaaliyeed ayaa xiriir ganacsi oo tayale la lahaa dalka tailand iyaga oo kasoo dhoofsan jiray dalkaasi badeecado kala duwan waxaa sidoo kale jira ganacsato u dhashay dalka tailand oo ganacsiyo kala duwan ka wada dalka soomaaliya safarkan uu danjiruhu ku tegay dalka tailand ayaa sidoo kale waxa uu salka ku hayay in dowladda tailand ay usoo bandhigta shacabka soomaaliyeed adeegyada caafimaad ee casriga ah ee ka jira dalkaasi tailand shacabka soomaaliyeed ee ay la soo darsaan ama ay ku dhacaan cudurada aan lagu daaweyn karin dalka gudihiisa ayaa caafimaad ka raadsada dalka dibaddiisa dalka tailand ayaa noqon kara mid ka mida dalalka kala duwan ee u fura muwaadiniinta soomaaliyeed ee u baahan caafimaad tayo leh wadankiisa danjira jibriil iyo hawlwadeyno la socday oo marti uu ahaa safaaradda tailand ee dalka kenya soomaaliya ayaa sidoo kale soo booqday cusbitaalada kala duwan ee ka howlgala dalka tailan waxa ay safar ku kala bixiyeen gobollada kala duwan ee dalkaasi horaanta sanadka soo socda ayaa la filayaa in mas-uuliyiin heer wasiir ee ka socda labada dal ay booqasho kala duwan ku kala bixiyaan labada waddan mad o alt mq oo xawaarihiisu yahay abaatan migabit sberecon ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah